May kahashay gabadhaas mise adiga umaleeya? Well, waan filayaa tani jawaabteeda inay tahay haa ama maya. Whatever. Ha welwelin, waxaan ku hayaa maanta wax basiita. Waa wax iska caadiya qof inuu kaa helo adiga, wayna jirtaa weligeedna way jirtay. Kaheliddu waa dareen bilow u ah jacaylka. Inagoo u fiirinayna kahelidda dhan waliba, ayaan maanta waxaan idin soo diyaariyey waxyaabaha kuu sheegi kara gabar inay adiga kaa heshay oo ay rabto inaad xiriir la samayso. Waxaan kuu sheegi doonaa ficilada ay tahay inaad samayso kadib markaad ogaato inay gabari kaa heshay adiga, si aad u sii xiiso geliso oo ay kugu soo dhowaato. Muuqaalkan waxaan ka samayn doonaa baartu oo naga hadli doono wiilka kaa helay adiga iyo waxyaabaha ay tahay inaad samayso. Soo muuqaalka like sii, sidoo kalena subscribe gareyso haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Qodobka koowaad, waxay raadiyaan meel ay kaala soo xiriiraan. Waa tallaabada koowaad uguna muhiimsan. Dhammaanteen waxaynu leenahay asxaabo badan, kuwaasoo haya warbixinadeena qaar ka mid ah. Waxay isha ku hayaan kuwa aan inta badan xiriirada saaxiibtinimada la samayno. Gabadh marka ay kaa hesho, waxa ugu horreeya ay raadiso waa halka ay kaala soo xiriiri lahayd. Mana dhici karto inay ku imaato kuna dhahdo waan kaa helay, nambarkaaga ama cinwaankaaga ii sheeg, taas ha sugin adiga. Waxaad og tahay dumarku in aad u xishood badan yihiin, caqligeeduna marna ma siinaayo inay ku weydiisato meel ay kaala soo xirirto si ay kugu sheegto dareenkeeda. So waxa ugu horreeya waxay noqonaysaa inay weydiiso asxaabtaada ama qof adiga ku dhow si ay uga hesho warbixinadaada iyo meelaha ay kaala soo xiriiri karto. Ka helid weliba jacayl maaha, laakiin wuxuu astaan u yahay rabitaan inuu qof ku hayo. Wayna dhici kartaa qofku inuu ka laabto ka helidda, waayo qofku weli sidaba kuuma jeclaan. Ka helidda waxay qofku siisaa laba doorasho. Ta koowaad waa inuu awoodi karo inuu ka laabto oo uusan ku sii dhexgelin. Ta labaadna waa inuu qofku gaaro go'aan ah qofkan xiriir la samay. Taasina wax dhibaata ma lahan, laakiin qofku go'aankaasi gaarayo waa mid dhab ka tahay dareenka. Labo, qosol iyo dhoola caddayn. Waxaa jira astaamo qaar ay wadaagaan jacaylka iyo ka helidda, waxaana ka mid ah qosolka iyo dhoola caddaynta. Qof markuu ku doonayo adiga, waxay isaga farxaan inay ku arkeen adiga. Waxay intaas yar siinaysaa fursad qofkaas uu ku faraxsanaado maalintaa barkeed. So dhoola caddayntuna way qarsoontaa markaad kala tagtaan. Ninku waa laga yaabaa tani inuusan lahaan, laakiin dumarku waa ka dabeecad, wayna ku faraxsan yihiin inay ku arkeen adiga iyo adiga oo caafimaad qaba. Saddex, ma laga yaabaa inaad aragto inay indhaha kugu hayso iyada? Indhuhu waxay calaamad weyn u tahay bilowga ka helidda. Qofkuna kama heli karo ilaa inuu ku arko mooyaane oo ogaado adiga iyo waxaad tahay. Malahan way kale oo ku siin kara calaamad buuxda oo sheegaysa qof inuu kaa helay adiga. Qof inuu ku soo eego waxay la tahay laba mid oo keliya: ama qofkaasi wuu kaa helay ama wuu kula yaaban yahay. Oo waxaa dhici karta waxyaabo cagsi ah inuu kugu arkay. Ogaada, indhaha waa calaamad si wanaagsan loo fahmi karo oo aana marnaba qarsoomin. Hadday ka heli tahay ama hadday tahay inuu qofku kula yaabo, waxaa keliya lagu fahmana waxay tahay: mid waa joogto, midna waa wax meel ku eg. Joogtaduna waa ka helid shalay wuu ku eegayay in badan, maantana sidoo kale wuu ku fiirsanayay in ka badan intii hore. Waxayna isku dayaysaa inay hadalku la bilowdo maybe inuu kaftan noqdo, muhiim uma aha inay isfurfurto iyada. Afar, danayn. Waxaad arkaysaa saaxiibadaada iyo dadka adiga kuu dhow waxayna ogeyn in iyadu kaa og tahay adiga. Waxay waqti gelisay siday kuu baran lahayd, kadibna waqtigii wuxuu u sahlay inay bartaan waxyaabo dheeri ah. Tusaale gaaban, adiga waxaad jeceshahay inaad noqoto dhakhtarad, sow waxaad inta badan focus ka saartaa wax ku saabsan cilmigaas, so waxaad helaysaa in ka badan waxyaabaha ay dadku yaqaanaan. Waa keliya inaad waqti gelisay si wanaagsanna waad u baratay, iyaguna waqti ay geliyaan kadibna wax intaa ka badan ayay nasiib u yeeshaan inay bartaan. Sidoo kale, danaynta waxaa ka mid ah inay raadiso waqti ay faamiligaaga ku barato, dabeecadahaaga guud inay barato, adiga inay kuu muujiso danayn iyo xushmad. Shan, xishood badan. Waxaa laga yaabaa mar qaar inaad kulan yeelataan kadibna ay ku dhahdo waxayaan rabaa inaad kuu sheego.
Okay, waaye hay ayad ku dhahday ii sheeg. Kuma sheegayso waxyaabo kale ay kala hadlaysaa markaan aanay jirin. Markaad weydiiso maintaasa igala hadlay rabtay, maya ayaa lagu dhahayaa? Si wanaagsan waad u taqaanaa calaamadaha xishoodka iyo cabsida. Waxaynu ujeedanu maahan cabsi, ee wax xishood. Waxaa laga yaabaa adiga shaqsi ahaan qof inaad wax ka rabto, laakiin markaad isdhaahdo weydii aad yara xishooto, qofkuna ku dhaho maintaasa. Markaana gabadha marka ay kaa hesho ama ay si un ku doondoonayso, waxay ka xishooto waxyaabo badan. Xitaa mararka qaar waxay ka xishootaa inay indhahaaga eegto si toosa, si xishoodka wuu jiraa ku qaata. Nambar lix, magacaaga. Wixii doonaha lagu dhaho taas muhiim ma aha, ee waxaan ka hadlayaa in magacaaga in badan lagugu yeeraayo. Tan xitaa jacaylku way wadaagaan waqtiyada qaar, sababtoo ah jacaylku marka uu cusub yahay, waxa ugu horeeya ee sida wanaagsan u bartaani waa magacaaga. Mid gaaban iga qabso, qofi markuu kaa helo fursadna u helo oo uu magacaaga ku ogaado, markasta ay kuu baahayn ay kugu yeerayaan magacaaga, si qurux badan ay kuugu yeerayaan. Waa wax iska dabiici ah, qofkuna aan ogaan karin ama aan iska dhaafi karin ilaa muddo, balse qasab umahan qofku markaas fahamtaan tani mar walba inuu kuugu yeero adiga. Toddoba, soo dhowaansho. Waxaad ka arki kartaa inta badan agagaarkaaga iyo meelaha adiga laga heli karo. Sow, waxaad tahay dhallinyaro waqtiyada qaarna soo aada xaafada si aad saaxiibada waqti la yara qaadato, laakiin qofkani wuxuu yaqaanaa waqtigaas. Markiibana waxay u soo dhowaadaan agagaarkaaga si ay u dhegaystaan hadalkaaga. Dumarku inkastoo tani ku yara adkaan karto, laakiin commonly xitaa faamiligaaga sida walaashaada oo kale ayay u dhowaan kartaa, kadibna sidaas ay adigana kugu soo dhowaan kartaa. Taasne muhiim maaha inaad daba dhigato, keliya caadis ka dhig adiga. Sideed, istustus iyo isqurxin. Waa qof ku dadaala inta badan inay iska kaa tusaan oo ay muujiyaan qurux kasta oo ay kugu soo jiidan karaan. Adiga waxay ku xiranaysaa labis midka ugu quruxda badan, waxay ku tusinaysaa inay qurux badan tahay, waxay isku dayaysaa inay samayso soo jiidasho kasta oo ay adiga kugu soo jiidan karto. Adigase ha sameyn isbeddel ahaw sidaada until qofku si wanaagsan kaaga helo, waayo haddii aad marka horeba isdaadiso, waxaa la ogaan karaa inay baahi badani jirto, taasna maraxnimo ayay keenaysaa. Adigana kuma soo dhabin doonto qofkaas. Dadaal badan ha sameyn in muddo ah. Sagaal, fariimo ayay ku soo diraan kadibna way tirtiraan. Maybe adeynaad aragto, laakiin iyagu way tirtirayaan. Waxaad isweydiinaysaa waxay tahay waxaas. Waa fikir wanaagsan inaad isweydiiso, laakiin inta badan waad arki kartaa. Kama hadlayno mid qofku qalday oo qoraal qaldamay. Taas qofku wuu ku sheegi karaa ama dib ayuu kugu soo celin karaa, laakiin mid toosa oo inta la tiray lagana gudbay mar ama laba jeerna aan ahayn, waa mid sheegta kehelid inay jirto, laakiin xoogaa xishood iyo cabsi ay dareemayso qofta. Toban, isbedbedel. Qofka kaa hela adiga way beddelaan dabiicadooda markay ogaadaan inay sameeyeen dadaal badan oo ay adiga kugu dareensiinayeen inay ku rabaan. Markay ogaadaan inay sameeyeen dadaalkaas, ayay iska dhigaan sida qof aan waxba sameyn oo kale. Markaas ayay dib u bilaabaan inay ku inkiraan, kaa gaabiyaan. Waqtiyada qaarna adigoo raba inaad la hadasho ay waddo kala qaadayaan. Waxay ogaadeen inay sameeyeen dadaallo badan, sow intaasi ka badanna ma sii wadi doonaan. Markaana way ku filan tahay intii ay sameeyeen steepkan waa midka ugu dambeeya ee aad arki karto. Taasina macnaheedu maaha qofku inuu kaa gaabiyey oo ku dhaafay dibna aan kula soo hadli doonin. Now, sidaa maahan, way kula soo hadli karaan, wayna ku soo raadin karaan, laakiin waa marka ay arkaan adigana dhankaaga inaad dadaalka waddo. Waa tahay saaxiibyaal muuqaalka maanta, intaas ayaan ku soo koobay. Insha allah mid kale kan ka xiiso badan ayaa inoo balana. Intaan ka bixin muuqaalka, like si sidoo kalena naagu soo biir. Haddaad nagu cusub tahay, mahadsanid. Till then, bye bye.